xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradkaahi wadani maxamed faarax cabdi isla markaasina wakhtigana murashax u taagan doorashada golaha wakiilada somaliland ee gobolka awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada boorama ayaa goorayntii waxa uu bulshada ugu baaqay in la qaato kaarka codaynta oo 23 bisha maarij aynu ku jirno gobollada dalka qaarkood uu ka bilaabayo kaar qaadashadu xogayaha arrimaha gudaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxadladiisii ka mid ahaynahay waxaa 23 bisha maarj bilaabmaya kaar qaybintii faysiskii koowaad waxa uu ka bilaabayaa gobollada awdal iyo maroodi jeex iyo togdheer waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan saddexda gobol ee uu ka bilaabmay 23 bisha inay u diyaar garoobaan siday kaarka u qaadan lahaayeen waayo waqtiga kooban darteed saddex cisho ayaa marka hore goobii la iska register gareeyay laga qaadanayaa toddobada cisho dambena waxaa laga qaadanayaa degmooyinka ayay ku noqonayaan goobo cayimana qof kasta culays iyo dhibaato ku noqonaysa haddii aanu saddexda cisho ka faa'iidaysanin waa daruuri oo aad u muhiim u yahay in kaarka la qaato sababtoo ah waxa ku xidhan mustaqbalka musharaxiinta aynu u baahanahay inay isbeddel keenaan qof kasta oo muwaadin ah oo ku nool gobollada qof kasta oo la jecla ka qaba qarankan qof kasta oo doonaya inay saameyn isbeddel dhacdo waxa ku waajiba inuu kaarka qaato si uu u rumeeyo himiladiisa uu doonayo inuu dalkan iyo shuruucdiisa wax kaga beddelo laba la isku heli maayo oo inuu qofku marka horena sistemkii wax lagu beddelayay waddadii loo mariya u dhayarsado iyo inuu marka dambe wixii u soo baxay ilaahay meeshaa keena uu ka cataabo waxaan u baahannahay sidii qaranka sixitaankiisa looga wada shaqeeyo in qof kastoo qaangaaro marka hore isdiiwaangeli kaarkiisa qaato sababtoo ah isagay gacantiisa ku jirtaa inuu keeno qof nadiifa oo karti leh oo aqoon leh oo daacada oo ka shaqeeya mustaqbalkiisa iyo ka qarankiisaba haddayna aan taas samaynin halkii unbayn taagnaanayna waxaa runtii u baahan iyaduna in la caddeeyo qofku haddii uu sugo in la qaado qofku haddii uu yidhaahdo hebel baa sharxana oo sugaya qofku hadday cid wax kaga xidhan yihiin waxba lama xaqiijin karo waxna lama gaari karo waxaan u baahannahay cidda fogfog ee u baahan in la qaado waa daruuri waa la qaadayaa cidda aan fogeyn ee meesha eeriyadii u dhow ama magaalooyinkii jooga ama agtiisaba la keenay inaanu cidna tale ka sugin arri ka sugin kaarkiisa doonto in uu u fududeeyo qofkiisa musharaxa in uu ka furto intii uu hawl ka furan karaba inaanu jaad ku xidhin inaanu ku xidhin iqaad inaanu ku xidhin qadaysi laakiin muwaadinnimo uu dhaqaaqo aad iyo aad baan runtii ugu boorinayaa inay dhammaantood dadkaas gobollada ay ka bilaabmayso maalinta arbacada inay u dareeraan kaarka ay soo qaataan sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ahi wadani aana murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka awdal ayaa sidoo kale ka hadlay halista caabuqa xanuunka coronavirus oo maalmihii ugu dambeeyey soomaaliland si weyn loogu deerinayay taasi oo bulshada kaarka qaadanaysa ugu baaqay in la raaco tallaabooyinka lagaga hortago waxaa kaloo halkan aan iyadana ka dirayaa baaq ah maadaama xilli koofid lagu jiro oo baarkii soo laba kacleeyey ururada iyo isku imaatikaasina uu hawsheeda leeyahay baalkiina uu inagu badan yahay dadku iyagoo taxadaraya oo iska ilaalinaya oo afka xidhay oo farxalka isticmaalaya inuu qof kastaaba ninka dhallinyari ka ilaaliyo inuu waalidkii guryaha ugu keeno xanuunkaas waxuu kaga ilaalin karaa waa inuu afka xidho qaamaha maydho is ilaaliyo la kala durko kuyugo qofa meel intuu istaago uu kaarka sugo kadibna isagoo wixii suba dee isilaaliye runtii uu qaato kaarka si bulshadiina aanu saameyn ugu yeelanin waalidkiiyo gurigiisiina aanu saameyn ugu yeelanin badqabkiisiina uu ka shaqeeyo taana waa soo jeedinayaa guud ahaan waxda caafimaadka waxaa leeyahay war ha laga hawlgalo maadaama kaarqaasida jirtito shaqada qaybta ugu weyn baad leedihiin dadka wacyigeynta siiya guddidii koonfurku way saxato guddidaasi ma jirto wax shaqa maxamed xasan ismaashad bere wararka telefishinka sahan magaalada boorama